قار كميدا تقاسي دا كشاقيسة تا عاصمة داني هرقيسة ايا ماان تاسكو صباح بلاران كموجي يسي داويقا سوهر جيدان قواما دا اي دولة دوسي هرقيسة اي كو سوهرك تاي تقاسي دا كاسو عينا تقاسي دو كودة جيان استان تايلة دا اي دولة دوسي عاصمة داني هرقيسة مارو تلفيشن كعالمي اي كالسان تي في اسكو دا يهن ميقرافون غلا دحقادو وضياشاني وضي تقاسي دا اي مدهرادي سي ayaa waxa halkaas ku la kulanay ciidamada amniga Soomaaliland oo joojiyay mudaharaadkan ay isku soo baxeen wadayaashii waday tagaasida waxana ciidamada amniga Soomaaliland ay xireen 20 kamida darawaladii mudaharaadayay mid kamida wadayaashii watay tagaasida mudaharaadaysay ayaa nooga waramay waxyaabaha ay ka cabanayaan tagaasidu waxana hadaladiisi kamid ahaa magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Axmed waxaan ku hadlayaa magaca tagaasida een degmada Ibraahim Koodbuur aniga oo ka hadlay magaca tagaasida degmada Ibraahim Koodbuur waxaan leenahay maanta waxaan u soo baxnay u soo banaan baxnay inaan diibano fikradeeda iyo waxaan doonaynaa anagu inaan sheegno wax dowladda hoose ayaa waxay nala soo baxday calaamad shanbad leedahay oo rinji lagu marnay gaariga gabiisaba rinjigaas oo ah rinjigi oo dul saarantay lacag ay tahay 15 shilinka Soomaaliland adigoo na fursida oo imi ka soo kacay nafarkii uu horeeyay sida ayaa qasab lagu xarinayay imi ka dhalshan iyo ka tokon hadii kale iska gita gaariga waxaasna waxaan u qaadan karnaa ma aha dawladda hoos aan noqoto waxaan nahay dukaanleyaal wada kiloolayaasha ay u badan yihiin walaalayaal markaa anagu waxaan u sheegnaa dawladda noo talisay madaxda ee waxaan leenahay waxaan ay wadaan anaga si anala tartamo oo wixii shaambada waan ogolnay laakiin lacagta 15 ma qaadi karno anagu markii aan u soo baxnay silindir dhiibta waxaa deynaysan sheegtana ciidan baan lagu soo wareejiyay hubaysan oo naqaskii nagu celiyay nagu wari fariistaalka 20 darawal oo ka mid ah dukaanleyaasha aan tagaa sida Ibraahim Koodbuur 20 darawal laga xidhay si kastaba ha ahaatee mudaharaadkan ay maanta dhigaan qaar ka mid ah tagaa sida ka hawlgasha caasimadda Hargeysa ayaa ku soo hagaagaya xil ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku adkeysanayso in baabuurta tagaa sida ku dhisay calaamadeeda Abdullahi Rashid Kalsan TV magaalada Hargeysa.